بسم الله الرحمن الرحيم كلنتي وعنا ونأكسن داود يالكسر وادا واركها بين إيهاق ميد يقضى بضع عاوان ذين هاي نواحا كمدا وزيرا كتسن جبا لان اللو وحرا مقالا المقدشي فافاهنا ديرادا كسو بحي سواب تحريقو دا مدحينا فرماجو اللو قعدا ذين هاي إنو وضها لفر أحمد مذوبة يباش عالم كوك وانا دق دقا صوصاتي مدحينا الدين إيو وكيلك قرر مذوبة مذوبة إسمالي وكوالها لسيدي حلو وقار لها خلاف كده حي بنت لاني الدولات فترالك إسمالي وزير كتسن بنت لان أو شاكين حد قدو بلاران لو قيس قدها قران كديارة هاي مغالة مقدشو إمارات كعربت أول أغادة إنو تاقرسين أي أهل السنة إيادو مدحة دي أهل السنة دمانتو دي كسو قدين قدها ودن كاسي رئيس الوزراء الزودان وكبت بعد قرح اسم دامين وهلقوه الركولوني ولسعود أمر يبتمها عاصمة قرطوم إيه الدولة دا قطر وكل واغد القؤان كلنا أفر يتبندل diya nagu cusub tahay daawada subscribe the channel kan haaga meedii si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kala hagaag markaana warkii oo fitan waxaan ku bilaabayaa wararka Jubaland la xariira faahfaahina dheerada ayaa ka soo baxaya warar sheegaya in maanta magaalada caasimada ee Muqdisho gaar ahaan galinkii dambe ee galabta la keenay wasiir ku xigeenkii arrimaha gudaha xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Madobe Cabdiraxmaan Xuseen Cawaar oo isku dhiibay ciidamada dawladda federaalka ee Soomaaliya ee ku sugan magaalada Buulaha ee gobolka Gedo wasiirkan ayaa waxa uu ku sugnaa muddooyinkii ugu dambeeyay magaalada Dolow halkaas oo ay joogan saraakiil ka tirsan ciidanka dawladda federaalka ee Soomaaliya u qaabilsan gobolka Gedo ee Koonfurta Soomaaliya wasiirkan ayaa ka mid ah xubna si aad ah u dhaliilaya dawladda federaalka ee Soomaaliya waxaana haatan uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho oo kulmo gaar-gaar uu kula qaadanayo madax ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ee Soomaaliya waxa uu yimid wasiirkan galinkii dambe ee Sabtida kadib markii uu ka haray wafdi ka tirsan Jubaland oo aaday magaalada Nairobi oo uu ka mid ahaa wasiirka amniga Jubaland Cabdirashid Xasan Cabdinurjan dhinaca kale dawladda Soomaaliya ayaa toddobaadkii la soo dhaafay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho waxay ka qabatay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee Jubaland Maxamed Xasan Maxamed wasiirka oo damacsanaa inuu u baxsan dalka dibadiisa ayaa laga reebay diyaarad uu la socday waxaana markaasii lagu xiray gudaha magaalada Muqdisho garaan garoonka diyaaradaha intaas kadib waxaa laga qaaday baasaboorka diblomaasiga iyo intaa kadib dib loogu celiyay diyaarad loo saaray Kismaayo wasiirka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay arintaas uu kula kulmay gudaha garoonka diyaaradaha ee Muqdisho wasiirka ayaa sheegay in dhibaato loo geystay ka hor inta aan lagu celin Kismaayo sida uu sheegay isla mar ahaantaana talabadaasi ay qaadan doonto mas'uuliyadeeda dawladda federaalka ee Soomaaliya dawladda Soomaaliya ayaa hore baasaboorka diblomaasiga ka reebtay wasiirka iyo xildhibaanka ka tirsan Jubaland waxaana arintaasi qayb ka tahay cadaadiska saaran Jubaland wasiirka maaliyadda Jubaland Cabdirashid Shiire Qalinle ayaa maalmo ka hor shaaciyay inuu joojiyo wada shaqeynta wasaaradda maaliyadda isla maraantana uusan ka qayb gali doonin shirarka dhinacaafinta dawladda iyo maamul goboleedada wasiirka ayaa sheegay in sababtan ay sanad shirkaasi uga qayb gelin ay tahay kadib markay arkeen in dawladda ay cunqabateen ku hayso shacabka maamulkaasi isla markaana garoonka diyaaradaha Muqdisho lagu dhibaateenayo mas'uuliyiintooda sidoo hadalka u dhigay beesha caalamka ayaa waxay walaac xoogan ka muujin ciidamada amniga ee isku aruursanaya gobolka Gedo ee Jubaland Soomaaliya iyo ciidamadeeda iyo kuwa Jubaland ayaa waxay sheegeen beesha caalamka inay ka cabsi qabaan iyagoon aad u cambaareeyay labadii bishii Maarso dagaal ka dhacay magaalada Balad Xaawo ay sheegeen in dadarayda ay ku barakaceen waxaan si degdeg ah ugu baaqaynaa dhammaan dhinacyada isha inay isku hayaan xakamayaan dagaalka yareeyaan ciidamada amniga ee ku sugan gobolka Gedo iyo kuwa kale lagu wado ayaa lagu yiri arintan ama qoraalka ay soo saareen beesha caalamka waxaan ogsoonahay muhiimadda ay leedahay xasiloonida iyo iskaashiga wanaagsan ee dhexmara Ethiopia, Kenya iyo Soomaaliya oo dhexmara deegaanada xuduudaha oo wadaag ah ayaa lagu yeeyay war qoraal ka soo baxay beesha caalamka waxaan soo dhaweynaynaa xiriirka 5 bishii Maarso dhexmaray madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Mr. Uhuru Kenyatta madaxweynaha Kenya waxaana ku dhiirigelinaynaa madaxda inay sii wadaan daminta xiisadaha iskaashiga amniga xuduudaha iyo in la sameeyo guddi wadajir oo wax ka qabta arrimaha diblomaasiyadda iyo ganacsiga sida ay u sheegeen xubna ka tirsan beesha caalamka saraakiil ka tirsan
saaxiibada waxay u arkaan caalamka wada hadalka dhex mara madaxda inuu yahay talaabo looga marmaan ah waxaana ay hoosta ka xariiqeen muhiimadda uu leeyahay in si inuu si socdo xiriirka tooska ah ee dhex mara Soomaaliya Kenya beesha caalamka waxay urur goboleedka iyo uga mahadcelisay xiriirka iyo dadaalada dhex maray dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale beesha caalamka waxaana ay ku booriyeen in halkaas laga sii wado dadaalada lagu doonayo in dhacyo Soomaaliya lagu xaliyo si muddo dheer loo xaliyo xasilooni darrada ka jirta Soomaaliya amniga gobolka xuduudaha ku yaala iyo kan Jubbaland saaxiibadu waxay ku boorinayaan in beesha caalamka iskaashiga in wadahadal dhaxmaro dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxda Jubbaland si loo anbaqaado dagaalka ka dhanka Al-Shabaab waxay ku baaqayaan in shaqsi kasta oo lagu eedeenayo dambi ama xadgudubyo ka dhan ah xuquuqul insaanka la soo xiro oo la tixgeliyo sharciiga iyadoo la raacayo sareenta sharciiga waxaan hoosta ka xariiqeynaa in iskaashi buuxa iyo wadahadal dhaxmare dawladda federaalka ee Soomaaliya dhamaan madaxda dowlad goboleed ay yihiin laga marmaan loona baahan yahay in ay ku dhaqmaan kala dambeynta iyo sharciiga iyo nidaamka dawliga ayaa lagu yiri qoraalkan oo lagu baaqay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu wadahadal la furo madaxweynaha wadankaasi ama madaxweynaha mamlakadda Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madobe wasiir ku xigeenka arrimaha gudaha ee Puntland Maxamed Sadiq Sadiq ayaa bartiisa gaarka ee Facebook oo wuxuu ku soo daabacay in maanta xadgudub lagu geystay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho kadib markii loo diido in ay xubnaha wafdigooda ka galaan madaarka qaybta VIP-da ama madaxda ee garoonka Master Mudzag ayaa sheegay ama wasiirkan ayaa sheegay in ay talaabadan tahay mid dhaawac ku ah wada shaqeynta labada dhinac isagoo sheegay inaysan madaxda dawladda federaalka Soomaaliya wax ixtiraam u haynin baasaboorada Soomaaliya xubnahan oo wata baasaboorka diblomaasiga ee Soomaaliya kaas oo ah inay qaataan wasiirada xildhibaanada iyo xubnaha siyaasiyiinta ay ka tirsan dawladda iyo dowlad goboleedada lagu ixtiraamo saraakiisha lama amaanka ee garoonka ayuu u sheegay in asawal xubnaha lagu weeciyay ay tahay iyadoo aan hore loo haynin warkooda sidaasi oo kale VIP-da ay ku jiraan xubnaha ka tirsan dawladda federaalka ee Soomaaliya laamaha amaanka ayaa sheegay inay ka shakiyeen xubnaha qarkood oo aad isku dayay inay gudaha u galaan VIP-da oo la filayay inuu soo galo madaxweynaha Soomaaliya oo shaqo kumelgaar ku aadiray Barawa hase ahaatee ka baaqsaday wararkii Puntland ayaan ku gudujirnay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo weheliyay madaxweyne ku xigeenka maamulkaasi Axmed Cilmi Cismaan Crash ayaa madaxtooyada Puntland ee garowga ku soo dhaweeyay wafdi uu hoggaaminayo ergey gaarka ah ee qaranka midowga qaabilsan arrimaha Somali Champions Wen kulan gaar ah oo ay yeesheen laba dhinac ayaa waxay uga hadleen sidii xal looga gaari lahaa khilaafka dawladda Jubbaland iyo doorasho soo socota ee 2020 la filay inay ka dhacdo Soomaaliya wakiilka gaarka ah ee qaranka midowga qaabilsan arrimaha Somali Ambassador James Wen ayaa madaxweynaha Puntland wuxuu uga mahadceliyay sidii uu doonayay wada shaqeyn la yeesho dawladda federaalka Soomaali isagoo u baaqay in xal ka gaaro khilaafka la dhaxay dawladda madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa dhankiisa sheegay in ambassadorku ku maasan yahay dadaalka ku bixinaya isku keenida Soomaaliya wuxuu sheegay inay ka wada hadleen sidii looga bixi lahaa xaaladaha dalku ku jira taas oo uu sheegay in dad badan ay dhibaato kala kulmayaan waxaana rajo wanaagsan ka muujiyay in uu yimaado isfaham ku dhisan wada tashi iyo in doorasho waqtigeeda lagu qabtay dhacdo hoggaanka sare ee ururka Ahlusunna wal Jamaa'a ayaa lagu soo waramay in saacadii la soo dhaafay ay gaareen dalka Imaaraadka Carabta Macalin Maxamuud Sheikh Xasan Faarax iyo Sheikh Maxamuud Shaakir Cali Xasan oo ah hoggaamiyaha Ahlu Sunna ayaa waxa Dubai ku soo dhaweeyay mas'uuliyiin ka tirsan dowlad dalkaasi sidoo kale waxa madaxda Ahlu Sunna inta ay joogaan isku tag Imaaraadka Carabta kulamo xasaasi ay la qaadan doonaan madaxda dalkaasi iyagoona kala hadli doona arrimo kala duwan inkastoo aan wali la hadlin ama aan lahayn xogta rasmiga ah ee kulamada halkaasi uu joogaa mas'uuliyiintaas sidoo kale wararku waxay sheegayaan madaxda Ahlu Sunna ay u joogan halka Imaaraadka Carabta sidii ay markaasii xarumo muhiim ah ay uga dhisan lahayeen gudaha magaalada Yiraad Usmaare waddib ugu soo laabanayaan si wararka qaar ay sheegayaan hoggaamiyashii Ahlu Sunna ayaa maalmihii la soo dhaafay waxay ku sugnayeen magaalada Garoowe ee Puntland tan iyo markii ay isaga soo baxeen magaalada Dhuusamareeb ee Galmudug Ahlu Sunna ayaa haatan u muuqatay inay soo rogaal celinayso kadib markii ay ka adkaatay dawladda federaalka Soomaaliya shalay ayaa sidoo kale mar ay Ahlu Sunna soo saareen qoraal xasaasi ah waxay kaga hadleen dagaalkii xarunta xir inji ee Dhuusamareeb ka dhacay fadlan hadii aad nagu cusub tahay daawada subscribe channel-kan Haga Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida caalamka intiisa kala hagaag markaan akhbaraadka dibadda sida ay sheegeen wararka ra'iisul wasaaraha dalkaasi la yiraahdo Suudaan Abdalla Hamdok ayaa lagu soo waramayaa inuu ka badbaaday isku day dil oo la doonayo in lagu dilo
telefishinka dawladda iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada dalkaasi ayaa sheegay in kolonyo uu la socday ra'iisul wasaaraha lagu weeraray caasimadda Khartoum. Xaaska Mr. Xamduug ayaa sheegtay in la isku dayay in la qarxiyo gaariga uu la socday ra'iisul wasaaraha, waxaana intay ku dartay inuu ka badqabo oo uu fiican yahay qaraxaas in waxyeelo aysan ka soo gaarin. Ra'iisul wasaaraha ayaa la geeyay goobo ammaan ah oo haatan weli aan la shaacin. Ugu dambeenna waxaa dowladda Talyaaniga ay xaqiijisay warar sheegaya in cudurka dunida waalay ee la yiraahdo coronavirus laga helay taliyaha guud ee ciidanka Talyaaniga General Fernino. Warbaahinta dalka Talyaaniga oo soo xiganaysa mas-uuliyiin ka tirsan dalkaasi ayaa waxay sheegeen in baaritaan lagu sameeyay taliyaha oo laga helay caabuqa coronavirus, dabarahantana la go'aamiyey in 14 maalmood la karantiilo. Si kumelgaar ah ayaa taliyaha guud ee ciidanka Talyaaniga waxaa loogu magacaabay General Francisco Motonda, iyadoo muddo 14 maalmood gurigiisa lagu karantiilayo. Si kastaba, dalka Talyaaniga oo dalka labaad ee cudurkan uu saameeyey ayaa xaalad degdeg ah looga dhawaaqay 14 gobol ah. Guudahan caawa inta ayaan ku saafmeerayaa daawadyaal warkii habeenayaaga media tan war caynkaani oo kale nabadgelyo.